dawadiyal magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxa uu soo gabagabeeyay heshiis kaas oo dhaxmareeyay canfarta iyo weliba Soomaalida hadaba su'aalo aad u tiro badan ayaa ka imaaday dhanka bulshada oo ku saabsan heshiiskani uu dan ugu jira hadaba waxa la soo hadal qaaday dadka ka barakacay in deegaanada lagu xaliyo hadaba deegaanada la xalinayo waa deegaanadee hubka dhigista qayb ka mid ah ayaa ku jirtay hadaba hubka ayaa laga dhigayaa yaana ka dhigi doono ciidanka hadaba la sheegay inay shacabka ilaalin doonaan oo militariga miyeesan ahayn kuwii shalay iyaguba gawaaridu ku barakaciyay hadaba ma ciidan kale ayaa imaan doona maxay taabi axmed danta ugu jirto in colaadda soomaalida canfarta xilligan uu xaliyo iyadoo ognahay gudaha dalka ethiopia inuu gubanayo gaar ahaan gobolka isagoo kasoo jeedo iyo weliba guud ahaan ethiopia oo dhan iyo gaar ahaan magaalada addis ababa lafteedaba inaan isku hadlayn karin amni ahaan marka la yidhaaho bal saaxiibka heshiiska ayaa su'aalahaas hor dhigi doonaa oo inoo jawaabi doono kadib markii uu soo indhindheeyey heshiiskii dhex maray canfarta iyo weliba soomaalida heshiina uu soo dhawow heshiiskan waad arkaysay waa soo indhindheysay waad la socotay hadaba heshiiskan bal inoo guudmar waxyaabaha laga hadlay kadib waxaan u tegi doonaa yay dan ugu jirtaa heshiiskan bidhaana waa mahadsan tahay shir muddo 3 maalmood qaatay oo magaalada Addis Ababa ka dhacay ayna garwadeen ka ahayd wasaaradda xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada ama amniyadka ee waddanka Ethiopia golaha islaamka ee waddanka Ethiopia wasaaradda gaashaandhiga oo deegaanka canfarta gabar ka soo jeeda ay hoggaaminaysay iyo mas'uuliyiin kale to ayaa heshiiskan horta garwadeen ka ahaa heshiiskuna waxa uu ku bilowday maamulka deegaanka canfarta ayaa cabasho gudbiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa cabashadaas u gudbiyeen si toos ah waxayna u sheegeen xaaladda ay ku sugan yihiin xilligan iyo marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka soo gaaray dagaalkii halkaas ka dhacay oo dhul ilaa 120 km ka badan laga soo jafay maamulka deegaanka canfarta kolki horeetana dhulkaas isaga ay gardarro ku tageen ma aysan sheegayn inay dhulka iyo gardarro ku tageen laakiin in dhibkaasi uu jiro la xasuuqay dadkii la laayay ayay maamulka deegaanka canfarta gaar ahaan awalo arba uu sheegay awalo arba sababta ku kalifaysay waxay ahayd dhowr sababood midda koowaad waxay ahayd cadaadis dhinaca gudaha deegaanka canfarta ka haystay markii dhaqaalihii iyo dhalinyaradii iyo hubkiiba ay burbureen dagaalkiina wax guul ah uusan ka keenin cadaadis xoogan oo siyaasadeed baa gudaha deegaanka kaga kacay midda labaad waxay ahayd 4 magaalo ama 3 magaalo hadda waaweyn iyo dan la helay oo haddii lasoo gaaro uu ogaa inuusan waxba u qabsoomi doonin oo iyadana dhibaato weyne inay ka dhacayso uu dareemayay ayaa iyadana mid ka ahayd waxaa kaleto iyadana qayb ka ahayd maanta halka la joogo haddaadan ku joojinin waxa dhawaan ku garanta ma leh ama doodu kama asaxayso sidaas darteed ayuu cadaadiskan faraha badan u sameynayay awalo arba halkaas marka aad fiiriso awalo arba waa ku guuleystay cadaadiskaas markay intaasi dhacday oo cadaadiskoodu ay muddo isbuucyo ama muddooyinka u dambeeyayba aan wadnay inay arrintaasi ay jirto ayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar loo yeeray awalo arbana waa loo yeeray madaxda heer federaal waa loo yeeray miis baa la isla fariistay ra'iisul wasaaruhu labada mas'uul buu markii horeeta si gooni ah ula kulmay gooni gooni ah kadibna labadooda ayuu la kulmay inay ku qasban yihiin wax kasta oo heshiis ah lagu dhameynayo arrinta ayuu mid walba u sheegay labadoodabana waxa ay danta ugu jirtay iyo waxa ay ku joogi karaan meesha inay tahay maanta colaadda soo afmeeraan sidaas ayay labadiiba go'aankii ku qaateen markay go'aanka qaateen ayaa waxa dhacday in shirki la isugu yimaado marka shirkan oo dhinaca federaalka oo laba geesood isaga laftiisoo golaha arrimaha islaamka ee waddanka Ethiopia oo muddo arrintan ku jiray islaanimana labada deegaanba inay uga jir damqanayaan kolka sheegahayay iyo dawladda federaalka ahayd oo dhinacaha iyo labada maamul meeshii waxba la isoolama harina waa la garamay xaqaaiq jiraana la soo bandhigay maamulka deegaanka canfartu waxa ay ku cawdeen in la laayay la xasuuqay maamulka deegaanka Soomaalidu uu ku soo duulay dhul ilaa 120 km ahna ay ka qabsadeen oo maamulku haddana uu duulaan ku yahay xasuuqna oo shacabkoodu ku socdo ayuu ku doodahayay maamulka deegaanka Soomaalida jawaab laga weydiiyay arintaas waxa ayna sheegeen in maamulka deegaanka canfartu yahay ka soo duulay iyagu dhulkoodii ay qabsadeen horeyna deegaanka ay u qabsadeen kadibna ay ku soo siqdeen
إن كبدن أما كدوات لبا بقل أو كيلومتر رأي قده ديغان كا سوق لين سيدا سيدر تيدن ما ملك ديغان كا عنفرتو إياكا كالفاي دقالكا مركي تاسيب دعادي أيه أرين تاس إيادا سؤال لغو عليي أولو أربا أو لوي ديي محاكا جير أرين تاس واح جواب أو سؤال شاس إيادا إنو كجواب سببتو الجواب أمو سنهينين منا ديه كارو أنيقا إياه سودو لو واسح وحسوق أنا جيستي وربكا له الرئي هاوشونا ويكو عداتي markii arrimahaasi oo dhan ama waxyaabihii xaqiiqa la ogaaday ayaa waxa la yiri labada dhinacba arintaas aanu idin ka rabnaa soo jeedima jiray markii labada dhinacba ay soo jeediyeen maamulka deegaanka Soomaalida ku horeeyayna waxa uu soo jeediyay number 1 in ciidamada deegaanka canfarto ay gabi ahaanba ka baxaan deegaanadoodii oo goobaha kale hadda ku sugan yihiin ay ka baxaan dagaalka ay diyaar u yihiin inay joojiyaan قول فربضن با كان مقان قول كان مقان لسو عليو كدبنا وحي ولا هذا لا اي ارينتا كغلي كران هلك مامولك ديغانكا عنفرتو او كودوداي ان ديغانكا قولكا حدا اي غانتا كو هيان ان ان لوس او دافين عيدنكا ديغانكا سوماليدنا ديب لوغ عليو يا دينعيادا كلاتا كغرب دغالمي halkaas waa la isqabtay isqabashadii kadibna halkii waxa keenay dhinacyada kale to maamulka deegaanka canfarta waxay aad u dalbanayeen in deegaanadan ee magaalooyinka waaweyn hadda ay noqdaan deegaano canfareed laakiin wada noolaansho ay ogol yihiin midaas iyada aha way aqbashay dawladda federaalka maamulka deegaanka Soomaaliduna wuu aqbalay dulkan inuu dul canfareed yahay oo maamul ahaan dul canfareed inuu yahay ma aqbalin laakiin waxay aqbaleen maamulka hadda ka sii talinayay inu maamulka deegaanka canfarta noqdo waxa kale oo ay aqbaleen maamulka deegaanka canfartu soo jeedintana iyagu lahaayeen in maamulka deegaanka canfarta ay soo jeediyeen in afti dadka laga qaado maamulka deegaanka Soomaaliduna waa uu aqbalay midaas iyada oo waxay dhahayn deegaanadaas afti ha laga qaado waxa kale oo ay aqbaleen maamulka deegaanka canfartu in dadkii barakacay la soo celiyo labada dhinacba waxa la yidhi iyaga la horreeyay waxay dhahayn dadkii soo barakacay halka waxay u doodayeen tuulooyinka laga qabsaday iyaga ee ay gardarrada ku haysteen ayay u doodayeen tuulooyinkii ay gardarrada ku haysteen iyaga u dooday waxa la yidhi waa yahay dadkii barakacay la soo celiyo dadkii barakacay waxa qayb ka noqday dadkii laga barakaciyay dal la helay candhuufo cadiito iyo garbaciise oo markii laga reebo candhuufo oo hadda ay aad ugu dhow yihiin oo ila 8 kilometer adoo ila 10 kilometer ugu badnaan ay ciidamada deegaanka u jireen inta kale ta 40 kilometer oo siman bay u jiraan ee magaalooyinka kale to sida ay sheegeen dadka ee deegaanka yaqaana ama taariikh aan meelaha lagu kala sugan yahay hadda garanay halkaas marka waxa dhacday waa la aqbalay kolkii la aqbalay canfari waxay tiri aynu iska aqbalay inaguna hadii oo Soomaaliye inagu soo jeedin in dadka lagu celiyo meelahoodi Soomaali Soomaa inaguna aynu aqbalo kala Soomaali inagu soo noqonayse meesha waxa ka muuqata inayna Soomaalina meel canfari joogto imaamulaysa aadaynin canfara meel Soomaali joogto aysan soo aadaynin meelaha la kala joogana maamulkooda iyo nidaamkooda hadda sida ay yihiin bay kala ahanayaan kadibna waa dhinaca federaalka ayaa korjoog ka noqonaya waxa een arrimaha yaab kala aha hubka dhigista la sameeyay la yiri oo labada dhinacba hubka dhigis een waliba ee maleeshiyaadka si aan dadka shacabka isu dagaalan cidda hubka dhigista sameeyneysana waa ciidanka dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia waxa la isweydiinayaa marka ciidanka federaalka ee dawladda Ethiopia hadduu arintaas iyada sameeynaayo shalayto isaga oo in dib dhicin oo dagaal jirin oo garbaciise cadiito candhuufo iyo magaalooyinka kale taba Soomaalidu ku sugan yihiin yoo intuu dagaalkii qayb ka noqday oo direys kale ta xirtay buu dadkii shacabka soo barakiciyay ilaa uu keeno gudaha bartamaha gobolka City oo intii si badnayd ay canfari la wareegto iyaga oo ku gabanaya shaatiga dawladda federaalka ninkii shalayta marka sidaa sameeyay miyaa maanta suurtagal ka tahay in uu masalix iyo wanaag uu ka keeno arinta la xariirta garbaciise iyo deegaanada kale to ama hubka dhigista dadka shacabka lagu sameynayo mana dhici karto dadkan shacabka horta lagama dhigi karo oo nin walba hubkiisu meel buu yeelay markii hore taba godadkii laga soo bixiyay baa lagu ceshan doonaa laakiin haddii xitaa cadaalad loo wada hadlo xaq ma aha in la dhaho hubka dhigista dadkan ha lagu sameeyo waxa xagga ka dagaalamayaana ay maleeshiyaadka yihiin waxa kale oo iyadana meesha ku jirta ciidamada hal kala qaada la yiri waxaan xogaha aan helayna ay sheegayaan oo heshiiska ku jira 70 kilometer in dib loo soo celiyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo ay deegaanka gudaha dib ugu soo noqdaan kuwa canfarta 10 kilometer ba saa la sheegay
oo ay goobahan hadda la isku hayo ugu dambeeyay furimaha ay ka fogaanayaan de magaalooyinkii Soomaalida haysteen ma ay dib ugu noqonayaan ee dadka qaar ba waxay leeyihiin maya ee taasi marna ma dhacayso ciidanku ma noqonayo xaqiiqadana waxay noqon doontaa ciidanka Soomaaliduna goobtiisa kama noqonayo kuwana kama noqonayaan federaal hadda waa la isamay inkastoo hadda awood iyo power gooni ay haystaan laakiin waxay noqonaysaa in gabadhan wasiirada aha ee wasaaradda gaashaandhiga Ethiopia joogtay haday soo dirto ciidanka amar soo si saxita de wali canfar ba meeshi ku jirto oo cid dagaalka soo qaada canfar umay noqonaysaa in la iska celiyeena noqonaysaa military ga Ethiopia oo markaas dadka shacabkii ay iyagu gacmahooda ula baxaan halkaas waxa ka muuqata marka si guud marka loo fiiriyo in dadkii shacabka ay dhig gidaadanay hadda maalmo la kala badbaadiyay laakiin maslaxa dhab ah iyo masalix dhab ah iyo xaq sax ah inaan la gaarin waana dhaqanka Ethiopia leedahay oo ah in maalmo intii la joojiyo waxa ay wax ku sameeyaan uu noqdo un wax dabki si hulaajiyo waxaan ognahay 2014kii heshiiskii la gaaray ee magaalooyinka laga gaaray waxa uu keenay dagaalkii lagu qabsaday dhul fara badan oo kalaato oo canfarta ku soo duushay oo garbaciisi iyo lagu soo duulay kii lagu joojiyay xabad joojin baa la gaaray kii halka lagu joojiyayna waxa uu keenay 200 km ku dhawaad inay deegaanka canfarta gudaha soo galaan waa la joojiyay kii ka dambeeyay muxuu keenay ku dhawaad 200 km in dib loo celiyo canfar umadna baabada uu keenay Ethiopia marka dhaqanka noocaas waa wax caadi ah oo ka jira oo waligeed ba ka soo jiray weeyo oo dadka shacabka mar walba in meel iskaga hulaajiyo oo waxa weeye xaabada intii maalmo la yar joojiyo loo xaabo gurto kadibna la isku raaciyo wax caadi oo soo jiri jirta baa haddana mid iyo ma halkan ka muuqata waxa kale to meesha ku jirta Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed wadanka intii uu isbeddel ku dhacay iyo intii muddada uu joogay dagaalo fara badan ma wadanka Ethiopia ka socda deegaanka amxaarada iyo gudihiisa waxa isku dagaalay qoomiyadda uu isagu ka soo jeediyo amxaaro bandooba lagu soo rogay waxa la hoola hadda laga gaaray male maalin walba la isxasuuqa waxa dhacday deegaanka oromada gudihiisa laftiisa ayaa la isku dagaalay markii la isku dagaalayna waxa dhacday in dadkii shacabka ah ee oromiya aysan wax hal ah laga gaarin booran iyo oromo Soomaali iyo oromo mooyale xaggan qarsaadule iyo guradhaamoole iyo dhinaca deegaanka oromadu iyo gobolka Liibaan ay xuduuda ka wadaagaan mar walba meel walba wali waa booqurun ah oo saa wax u taabta uu doonaysa marka ra'iisul wasaaruhu waxaad moodaa maalinba isaga sumcadiisa iyo inuu kalbo wax ilaashado iyo inuu xukunka sii joogo iyo dab kulaaqay inuu meel intuu ka damiyo haddana meel kale ka ifiyo taasi waa wax caadi oo waddanka ka soo jiri jirta haddana muuqata middan maanta uu sameeyayna wax maslaxa oo canfar iyo Soomaali dhaxdhigay ma jiree canfaraydani u run sheegtay oo isdhiibtay oo gubatay oo rafaaday ayaa cabashadeedii badatay kolkay cabashadeedii badatayna rag bay weyday dhinaca federaalka iyaguna dhinacooda cadaadiska ka saara oo inta iyagu wadeen cadaadiska waxaa jira bidhanow documentaries aad u fara badan oo ay duubeen oo ay diyaariyeen sawirro maxaabiista qofka halkii sawiraha maxbuus ee laga qabtay iyo wixii ay deegaanka Soomaalida la soo dhiga ee arkaanba intay qaadaan ay documents ka sameeyaan bay geenayeen federaalka oo ay wasaaradda gaashaandhigga la hortaagnaayeen oo ay xafiiska golaha islaamka la hortaagnaayeen oo wasaaradda heshiisinta maamulada ama kilalada wasaaraddan ee federation-ka la hortaagnaayeen meel walba ay la istaageen maantana waxbay u goysay oo cabaadkoodii wakaas uga reeyay oo nabad ayay ku heleen iyagoo deegaanadii sii jooga laakiin waxaan aaminsanahay oo aan socon doonin sida ay dad badan aaminsan yihiin dagaalku inuu inta ku eg yahay in aysan marka Soomaali waxa u taala isdhiganin u diyaar garoobaan holac horle iyo canfar oo soo diyaar garoobayso oo maanta intii ka dhamaatay hub horla iyo nidaam horla intay la yimaadaan isku daya dagaalka inay soo qaadeen inkastoo dharbaaxada hadda ku dhacday weligood aysan ku dhicin oo dharbaaxa adag ahayd waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo heshiiskan ku jira in mas-uuliyiintii labada dhinacba amniga mas-uuliyiintii dhinaca amniga labada deegaanba in xilalka laga qaado oo talisyadii ciidamada hoggaaminayay hoggaanka nabadgelyada iyo waxyaabahaas oo kaleeto oo awalo arbaana la faray cid kasta oo amniga ka mas'uul ahayd oo deegaanka Soomaalida dhinaca amniyadka cid u xil saaray deegaanka canfarta ee dagaalkan ku lug yeelatay inaad xilka ka qaado Mustafaana la amray cidii dagaalka ku lug yeelata inuu xilka ka qaado marka hadda Soomaalidu inkastoo is leenahay sidii hore way ka yar baraarugsan yihiin oo wixii laga qaadi doono ma jiro nasiib darrey noqon doonta taliska ciidanka iyo hoggaanka nabadgelyada iyo mas'uuliyiintii
أمد الصوماليات المدى إسكتري سيه هو يوين كدباتده هاي ستي جريوه دي اللي جسوا بركة عيي نمنك أجر جاري ما أنت هدي الله روح تا إيش حق الله فيري ولي بدل عسيل لو قدر واي رنتي وحين قرن إنسان مصيبة عن فريني نيلي نولوجي هو ولا أربع مسا ما يندونه أو أرين ده مسا ما يندونه مصطفى أنا وحين رجيني نعينه سن مدة سيادة سمينين وتابد الكهد مسؤولين تي دل عسين وقدر وما صنعت هاي دواء تسمى قاتل نقصه أف ميرنا أديك لفت على أغلب وضعي هاي مسكح إذا بسيجي خلكه سينور هيجيس كذي إنت أي تدي وشرتو